Ah, Ano yun? Pwake na ibigese. Ha? Kese mo ka ako siya, mga... Tagero kuyin, tagero. At, ah! Oras ke, ito sa espo ko. Ano ako ano ito sa lakin? Bisin ko, Fiora, iso. Tumang liwa. Oh, re, Fiora, sa dito. Oh, re! Hindi, meron, hindi na ina, ajero mo. Hello. Yes, I saw cops at that job to Kalka. Night and I do. No, no. Abo. See you, Melu, Regina, and Arkamox, Bokan, Najmo, Ahana, though. ور انا وقت ساكودي انا تولي بها خري اه والله بلا تلا وقت سا اصدر حسن ها غير هي اخسر انا ستر ادولك صد اخسر حسك افوا كاغال ما برادا ها ساركسي والله بلا والله اردك توك سلامه يا ari dhaqata salaam way ari dhaqata gabadha ugu qoran hoos hoos qoraa soo qoris okay soo dhaw ha finiki finiki war taana si macaanis dad kana naftii keenayno maxaa dam tuqan arin comment way shid way markaas waxiro iska dhahan dadas booda san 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 ana waxaa dad dadka ani bentii sheeqolkay ku jiraan waxaa dhahay taban li wax soo dir afkay maho maradan ana dhuk ku dhigaan fanti صح سوي هاي اسكو هاي انا مرها انا جنة وحباني اسمينا وقلي متاي ووو ووري والد كي قلقل كوري ذين بي انا انا انتاب اسكو ملي هاي بي نا قهو وحبو بلا هذا الشيء كوري باني سوفات ما شاء الله قروف لي قطاي بشماك قروح واي يا صا يان لقا قواري اوكي Thank you, Abu. I'm a Suntai. Kafki, so I go and come with them. So, Corina, hey. Najma Madrid, sir. That's why I came away. I'm going to go to the fan, Kusara Madrid, Oksara Suk. I saw what I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going حسن هذا عليكم السلام عليكم وين ستة ستاندرد بري ستة ستاندرد واي ستاندرد ما كذا هسا قربي أقري أنا أفصل ماني بري أو إلى وين حسن كات ستاندرد هذا صغران هذا صغران فري كور فري فري يوكمور كرتامو عادي قول له دائما غش نكهة عايتما كاسة سحون عايتما باسكا باسكا الله هذا الله هذا ما كده كده ياردو كده كده ياردو كده كده أصحابي أدي ياردو كده كده بلاغ لي سار أدي كشقي سار فيريا هلا وياي بيبي ميك اب اليوم رحت عند أمي فيري بيلك بيرتا فري مسول فري مسول سفرر ولا لا ار صاحبتي يا ماده روحي يا السلام عليكم وراك وين يا السلام عليكم صاحبتي هذيك صراحه انه جوج اصحابي انا هذا البدن مربي لايف كوليك لك كوليك لو جوجا اني انا جيشل فري ها لكن ما انت العق واي فهمتين because i think alaak dhigteen been ay sheegteen anoo nitu silaha subax kasta aan ku shan been waha hadaan i cadeeyay inay been tahay
oo ayaa weesiin bad laakiin mirwi si sahal kaas inaan ugu cadeeyo. ana ku sawiray istaasikilaha timaha maxaa marsatay timaha waa la iso shaqeeyay timaha waa la iso shaqeeyay amrana ayaa kasoo shaqeysay amrana ayaa saas u safoonaysay aa loo dhishtay mashquulka dhaafa makeupkaani gabraa kasoo shaqeysay juul lahaayo mashquulka dhaafa royal rufiyan oo ku dhegaysanooya adduunka waxaa lahay mataqaanaa qofka kuu dhowa cadowgaaga gabar walaashaaga gabar soomaaliyeed eh dad kuu dhow inaa maanta video kasoo sameysdiiggaaga eh fiisle inaa ku basato aboowe aada ugu xumaa ma fahante sidaan inaa ka fiicnaada umaley i feel bad inaan qofkaasaan kusoo baxid maanta aad ahdo sakraad waay waxay la tacaale anigaa kale kaal ada shiba isku badasha dakhtar shiba isku badasha dakhtara ahe may waxaas royal kaftanka eed hadda tau soo qorooya kaftanaga eed uu dhahay mujidido nin weyn ninku sii weyn misuaal soo qaban oo soo qabo qofka loo shisheey ku jiro daarooda ku jirin walaa mursada ku jirin walaa abgaala ku jirin walaa qabiilado dhana ku jirin qofka saas yeelaayo waa ceer iyo sacad qof kale ma ahan cadowgaaga ma fahanta cadowga waxaa laa mataqaanaa dadka soomaali waxay u maleeyaan cadowgaaga meedheer inuu kaa jiro no cadowgaaga waa kan kuu dhow oo kula dhashay ani maanta cadowgayga daarad ma aha abgaal ma aha mursada ma aha qabiiladan dhan iskuulka keeno 4.5 yada dhan ma aha kan ani la dhasha waa cadowgaaga ma fahanta maya kan anigasla cadowgaaga waa ku dhahay qabiilada dhahad isku dir macal 4.5 xataa a dhahay waa kaasa asxaabe af soomaali kasta wuu iga dhumay yaraa noqda okay kan cadowgayga waa habar gidir dhexdiisa qabiil kale ma aha geese maxaa dhahay sacad aashi sacad xataa wuu ku jira anoo sacad ka dhashay maxaa ceer maa mas-uul ka taha macnaha geesay sacad baa sheegay ninin umbaa inta kusoo kulaanaya sacad ka dhama ogolaa hayraanoqdafiri laakiin qabiilkaas aa sheegooyo qabiilku fiican yahay bad labadaas qof ma turjumaan maa lahayaa waa la wada buuxaa qolka caawa waa ware ay miswaal oo salaame waa kaa qaad beebiyo see tahay.